xafladdan uu shahaadooyin lagu guddoonsiinayo 36 arday oo dhammaysay madrasada Cali bin Abi Daalib ee xerada qaxootiga dhagaxla ay ka soo qayb galeen culimada diinta arday, waalidiin iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa lagu daafuray. يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. kasoo qayb galayaasha ayaa bogoodii qaabka wax loo baray u badka aflaxay. Hormarna u ah Qur'aanka Kariimka iyo bulshada Islaamkaba. Insha Allahu Ta'ala waxaanu rajaynaynaa arday badan oo intaa ka sii badanna inay ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Diintii caruurtooda ay halkan ka qalinjibisay. Marka u hore waxaa mahad iskale Ilaahay Subxaanahu Wataala limiintii ku soo dadaashay caruurtaas ilaa maanta ay ka qalin jibiyaan iyo kuwa horoosii qalin jibiyayba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, shucuurtaan wax la soo koobi karo maaha. Anagoo ku faraxsan ilmahanaga maanta Qur'aanka dhameeyey ee qalin jibiyey, anagoo ku faraxsan, farxad aan la koobi karin oo Ilaahayna waafajiyey, anagoo ku faraxsan. Kasukow Qur'aanka Kariimka ardadan waxyaabaha ay barteen waxaa ka mid ah: سميته بتوفة الأطفال عن شيقنا المهين الكمال وما أنه وعد لنفسي ونسعها عسى يكون لي مرقات جنتي والمستحق ضيد كل واجبي فاحفظ لي 50 بحكم واجبي وتحمل منه في ناديك تجان ويكسوك الجمال إذا رأيت واللام أدناها لمنتهاها النون من طرفه تتجعل الحمد لله ما أنتم فرح سناي انت سوسنا سوداني dan maanta ina shahaado qaadanayna maanta ku faraxsanahay alxamdulillaah. Waxaan maanta halkan u taaganahay farxad oo juhdi badan aan ku soo bixiyay Qur'aanka. Alxamdulillaah maanta mir dharkiisii waan ka keenay shahaadada dhigisay, alxamdulillaah waan faraxsanahay. Ugu dambeyntiina Sheekh Ibraahin Cabdi Sheekh Xuseen, maamulaha madrasada Cali bin Abi Daalib ee xerada qaxootiga dhagaxley, ayaa faahfaahiyay ardayda qalin bedeshay iyo waxyaabaha ay barteen. waa dafcadii lixaad waxaan u malaynayaa ardayda qalinjibiyay oo madrasada ka qalinjibiyay tuutal ahaan kuwii ku aan ka horeeyay haddii la isku daro 129 ba ahaayeen. Kuwa aan maanta qalinjibiyeen waa 36 arday oo gabdho iyo wiilal isku jiraan. Waxaa soo barteen maasha Allah Qur'aanka Kariimka ah, Ilaahay Subxaanahu wa Tacaala kalaamkiis ayaa shahaadadiis qaateen iyo funuunta cilmu tajwiidka iyo funuunta kutubta yaryar saad ayaga qaadayaan idinka maqlaysiin. Insha Allahu intaas ay kasii badanani bartaanba rajaynaynaa weliba galaad kale oo loo diyaariyay inaga taaba kale ku xudiyaan ayaa u diyaartan haddii Ilaahay yiraahdo wiigan la hareen doon. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Istaa, xerada qaxootiga dhagaxley.